warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar xalay lagu qaaday hoyga uu magaalada garowe ka degan yahay taliyaha qeybta boliiska gobolka nugaale gaashaanla sare maxamed aadan jaamac degele ale hubaysana ayaa la sheegay inay saqdii dhexe ee xalay weerartay guriga taliyaha weerarkaasi ayaa la sheegay inuusan geysan wax khasaare ah hoyga taliyaha ayaa ku yaalla xaafadda kowda agost ee magaalada garoowe waxaana wararku sheegayaan in weerarkani uu ka dhashay kadib markii booliisku ay xireen nin ka mid ah laba dhinac oo ku muransan arrimo dhowlaada taliyaha qaybta booliiska gobolka nugaal gaashalasare maxamed aadan jaamac degeyle ayaa ka warbixiyey weerar xalay gurigiisa lagu qaaday ninkaas wuxuu wax badan si sharci daraha u fadhiyey dhul uusan lahayn degmadu ay ka xukuntay ay maaragtay duqa magaaladu lifaaqay gudiga khilaafaadku ay galeen si sharci waafaqsan bay usoo gudubtay guddiga amninka ayaa farhiistay guddiga amnigu markuu fadhiistay waxaa weeye isaga waa laga madax waayey kadibna waxay waxaa la go'aamiyey iyadoo la funaye waaranka maxkamadda cidamada qalabka sia in la qabto si sharciga kale dambaynta loo ilaaliyo intaa ka dib waxaa is-abaabulay cyaal yar yar oo isagu dhalay oo ka shaqeeyey qaarkood ciidamada ka shaqeeyaan qaarna ay meelahaasi fawdaa uga shaqaystaan waxay iyagu oo maaratay gacan ka helaya dad kaleo iyaguna aan sharciga oggolayn iyo dad caadifadaysan waa kuwa xalay gurigeega soo weeraray intaa kumaysan ekaane waxay haddana sidoo kale isku wurarseen iyagoo qoryosita bocaddii ay khasabka ku dhisayeen oo laga joojiyey oo halkaasu ay halqol ka dhiseen inaan qabanno qofka dembiilaha waa ikhtisaaskayaga waa waxaan u xibsaarannahay awoodna waa u leennahay ciidammaduna waa ay ka adag yihiin dad sharci diid ah iyo dad caadifad u raacay iyo kuwo iyagu maaragtay doonaya inay si boob ah wuxu meel marsadaan intaba inaannu qabanno maaha waxaanu ka har wareegayno waa waxaanu u idmannah ikhtisaaska u leennahay taasu sidaasay u dhacday waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego mar walba waxa aannu u taagannahay inaannu dadka noocaasa qabanno dadweynaha reer garowana way ku mahadsan yihiin boqolkiiba sagaashan iyo sagaal way soo dhoweeyaan wayna nagala shaqeeyaan waxaa amniga gacanta ku haya o amnigooda ilaashadana waa iyaga dadka wax garanaya iyo inta caqliga u saaxiibka oo mas-uuliinta ka ah balse waxaa jira halka halay waa hal isagu doonaya fawdo ama ay dad shisheeyaha u shaqeynaya waxaan arkaya ayaamahan dad baraha bulshada soo dhigdhigaya waxyaaba aan macquul ahayn oo been abuur ah oo aan sal iyo raad lahayn waa dadka waxay ka shaqe wax walba oo dadka garowa jooga iyo dadka puntland joog somaaliu wa ogtahayaaaq a ku salaysan yihiin wararka aan xaqiiqada kusalay balaha busha so h waa ka mid ah nin baa habeen hore wuxuu ku dilay nin dhalinyaro ah laanta hawada ciidanku way ka hawlgaleen jahdi baa lagu bixiyey isagoo dhaawacabaa meel baarweyn layhao in badan suna jifkashiisa laga soo qabtay isla markiiba waa la keenay howlgal fiican lagu guuleystay buu ahaa waxaa loo bedelay wax kaldan askariguu ahaabaa l weligiisna askari ma noqon askari uu noqdo iska daa xitaa ma soo marin dadka wax sida xumxutujiooo shaydanka oo kale ah aa baraha bulshada waxay soo dhigayaan askari buu ahaa askar baa wadishay kalad baa la galay waakaa waaka waxay soo dhigayaan gabad baa dhimatay gabadhu inay dhimatay waa laogyahay ilaahay naxariisa jannaha siiyo dadkii ay ka dhimatayna waa uga tacsinaynaa sidai ay ku dhibatayna waa looa ogyahay iyaga iyo gabadhii dhimatay iyo waxa weye dad aysan qusayn oo aysan u ool oo iyagu aan gabadhana arxan ugelayn dalka iyo dadkana arxan u galayn oo doonaya meel ay wax ka soo galaan intay waay dad shisheeya iyo siyaasiyin adeegsanayso baa intay cararaan halkan ka cararaan sida mid ibrahim layidhahdo oo fulaya meelahaan joogi jiray oo iska cararay oo hadyo j wax beena soo dhiga xamar isagoo jooga intuu garowa ka cararay iyo kuwo lamida waxaan rabaa halkan inaan uga diro fariin ah waxa aada sheegaysaan dadka reer garowe iyo dadkareer puntland waa idinka warroonyihiin idinku aada maqan tihiin idimana soconayaan farriintaasaan rabaa inaan u diro idinka unbaa maaragtay been iska sheegaya oo is ceebaynayee waxaad sheegeysaa wax jiraan ma jiraan dadka inta annagu aanu isqabanayno ama nabcaysanaysaa waa inta sharci diidka ah sida kuwa dhulka booba kuwa khamrada soo waarida iyo kuwa sida xun wax u doonaya baa amniga nabcaysata cid kastaa way ogtahay amniga garowe inuu fiican yahay meel nu marayo ilaa intaan amniga sidaan u hagaajinay waxaa la ogyahay garowe maweyla lama dhex mari karin markaan shaqada bilownay waxaan ka suurinay inay caruuruhu mawoylka ay furtaan oo ay dadka horey ku dhuftaan sidoo kale waxaan suurinoo la dagaalanay oo dhammaan aanu xabsiga geynay mid mid fakado meelaha ka qayliya maahaane kuwa daraagiska soo waarida oo daraagiska ka shaqeeya waxaan rabnaa inaan la dagaalano oo iyagana aanu suulino indhoweed aan la maqal wacad baa laysku laayey gacad baa lakala boobay xabadaha dhulka dhacay qof kastoo caqliga u saaxiiba ama reer garoga warhaya oo shacaba mawaadina wuxuu ogyahay in laga raystay marxabadaha dhulka iyadoo hadeer w waxay rabaan qoladaa hadda inay soo celiyaan waxaan marka rabaa inaan cadeeyo garoga amni bay haysataa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin qofkii caqliga u saaxiiba iyo kii xogaala mawaadin uu ogyahay been la abuuray wax baraha buls dhiga waxbaa cidna ma tarayaan wax la eriyo waal been baa u gaabisa haddii lugta la qabto waa ay dhacda lug kelya ku taagantah waxaan rabaa marka inaan cadeyo maanta dadkan halkan soo weeraray oo aniga gurigega soo weeraray macnaheedu in guriga lasoo weeraro macnaheedu ma aha inu amniga garowe xumaaday gurg guryaha garowe ku yaalbu kamid yahay amni xuma markasta waa cid kasta wa dont sabayn kartaa mana ah wax sii jiraaya